نوريان إلهي وحن كبرية شغالها الدولة دوسك وهو شرفت بدرين عن نقطة وحويان مقام كيم كتاجن هاي ندام كين ليه هوشين الوضع كيسان أنا وان قدومي هان برك لقى تجا قسم عشورة الدولة دوسك مدل ليربنا وان تكش على عدة كرونا والماير كلفتي سان تكش على الماير كوين كان تكش على حقيقة تكش على انت هاي اللي يجي انت قول ما يجيش انت هاي اللي قال له قد اللي مدمج شعلي يدين كنا انا الدتك واللي بتار واللي يراوي اخلاق حمين متشل وان كدم غرية واي فيل كان كسو بحي ويا هنك انا قول ليلي كرشا كان كسو بلاوي كوان كقور عن كسو شقيه ليلي كرشك سيدي دي لاتك اي مكا هربير كان كوب لوني سيدي لاتن سوق واحد دي سي سيدي لاتك كان كسو شقي سيدي لاتك كان دار مدح السوق يدو نو مدح السوق يدو مدح عاشورا نو مدح عاشورا اغاسيم كوين كرو اغاسيم ان كرو طلاب قاد ثانيتها ليد كقاد انت بو ان قري الا يدي ما جعلي رغي ديل كرشك كسو بلاي دو كميد ويان فود با كميدها أذكر ساكن مثلها، عندنا بكم مثلها، ليه اللي كرشك وصول، مصطفى كم مثلها، وقول يحيى كم مثلها، رجع عاشوراء عثمان بكم مثلها، فكانوا حوي يعني أول كورة أول كسر تمسع كيس اللي يبل لي، والطريق هنا اسمه ودي شحنة طريق هنا اسمه مرة، أنا كنا عيب ترى دي كنا سعيب ترى، تذكر، تذكر. dad kana asluub inaad wax kaga soo qaadaan maanta dadkii weydii soo joogsanay aan wax libaanadii ka hadlayay weydii maqlaysay shaqo wanaagsan baa leedii ka doonaya nidaam baa leedii ka doonaya inagoo isku de jawigii u bedelayo qurux badan inaad dadka u tagto lagu soo istaago oo lagu calaamado la yiraahdo wallahi ninkaasi dawladda hoos ku shaqeeya saasa fiican baan ogaan la dakhligana hal hagaajiyo waxaan lagu dhisay guriga idinka keenay meel musqaraayna dawladdu isla taagnin ha iska dhigina lacagtii aad soo urursay inaad sanadadaas u dhin guraysay inaad wanka waxaydeen ayaa lagu dhisay oo taa lagu soo celiyay degmadii lagu soo celiyay mid kale iyo mid kale iyo mid kale inaan dhisno oo aan maxay tahay aad waxbarasho heshaan ballan baa la idin qaadayaa shaar kordhintii ugu horreysay idinka qaaday shaar kordhintii ugu horreysay alle waxay idin kooriyeen qolada fayar dhowrka idin ka horaysay idin ka qaatay mushaaqa sidaas mar walba isha la idin ku haya waan idin mahadnaqayna shahaadooyinkan aad maalaha soo siiseen idin ka lahaa allah idin barakeeyo leeyo idin ducayna mar walba wada shaqeyn wacan ceeb yaan xaggiina ka iman anaga yaan ka iman mayso waan salaamu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh salaam aderkiin asalaamu calaykum waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaaro badan isku halleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland